madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu helinayo madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay gudoomiyaha xisaabta mucaaradka ee u cidiyo wadani kulankani waxa laga wada hadlayay arrimo badan oo la xiriira xaaladda guud ee Soomaaliland haatan ku sugan tahay sida lagu soo baahiyay barta Facebook ee xafiiska afiyeenka madaxweynaha Soomaaliland kulankan ayaa sidoo kale waxa lagu sheegay in madaxweynaha iyo gudoomiyaha xisbiyada mucaaradka ee wadan iyo wicid ay diirada ku saarayeen in si wada jir ah hoggaanka xisaabta qaranku uga wada shaqeeyaan waqtiga ugu suurtagalsan ee doorashadu ku qabsoomi karto in saddexda xisbi qaranba ay ka hawlgalaan dhamaystirka caqabadaha ku gadaaman ee qabsoominta doorashooyinka iyo golayaasha wakiilada iyo deegaanka in si wada jir ah saddexda xisbi qaran u gudagalaan soo jeedintoodayaasha arrimaha doorashooyinka madaxweynaha iyo gudoomiyaha xisaabta mucaaradka waxay kulankoodaas iskula garteen inay wada tashi kula noqdaan xisbiyadooda iyagoo u ballamay kulamo dambe oo arrimaha la sii lagu sii korfayn doono qoraalkan iyo waxa lagu soo baahiyay barta Facebook ee xafiiska afiyeenka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland taasoo la soo raaciyay muuqaal guud waa maxamed badri maxamed maxamed Soomaali television caalamiga ee star hargeysa.